madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa war ka soo saaray dagaaladii ugu dambeeyay ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dawladda federaalka Soomaaliya ay kula galeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee deegaanka Kudhaa. qoraalka uu soo saaray madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa u dhignaa waxaan bogaadin iyo dhiirigelin u dirayaa geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa ciidamada daraawiishta Jubbaland kuwaas oo guulo muhiim ah ka keenay dagaalka sifaynta ah ay kula galeen argagixisada Al-Shabaab deegaanka Kudhaa iyo sidoo kale nawaaxigiisa. guushan waxa ay muujinaysaa nafurnimo iyo sidoo kale geesinimada ciidamada Soomaaliyeed oo duruuf kasta u taagan difaaca iyo sidoo kale xoreynta dhulkeena ayna ka go'an tahay ciribtirka argagixisada duulaanka ku ah nolosha iyo sidoo kale dawladnimada shacabka Soomaaliyeed. dawladda federaalka Soomaaliya waxaan ku adkaynaynaa in ay xoojiso mudnaansiinta iyo tayeenta ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka. alla waxaan xariisiisay janno uga baryayaa halyeeyadii u shahiiday guusha taariikhiga ah samir iimaan ah Allah naga siiyo ayuu ku soo gabagabeeyay qoraalkiisa madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. hadalka Farmaajo ayaana ku soo aadaya iyadoo ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland ay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay dagaal xooggan kula galeen deegaanka Kudhaa halkaas oo Al-Shabaab laga dilay boqolaal ka mid ah maleeshiyaadkooda.